madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo cali guudlaawo ayaa bixiyey lacag gaaraysa $60,000 oo madax furasho ahaan loogu haystay dad shacaba deegaan hoostaga degmada matabaan. Farxaan axmed cabdi ayaa warkan dhuusamo rabi nooga soo diray. odayaasha dhaqanka beelaha degah matabaan iyo gurceel ayaa madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe ku wareejiyey afar wiil oo afduubahaan loogu haystay deegaano hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan kadib markii lacag madax furashaha laga siiyey kooxdii afduubka u haystay oo ay waawaan ka galeen bahda dhaqanka. Wiilashan afduubka lagu haystay ayaa lagu sii daayey lacag dhan $60,000 oo u qayb ahaan bixiyey madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor, halka qaybta kalena uu dhiibay madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe. Wasiirka waxbarashada hay-adaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi dhoore ayaa qaar ka mid a waxgaradka ayaa ku baaqay inaan mar dambe aysan soo laaban ficilada noocan oo kale ah. In ay arrintan ay dhammaato waxaan rajaynayaa, sida ay odayaashu sheegeen, inay meeshaasu ay shuushu bax noqoto oo dib dambe aysan arrintaas u dhicin, maadaama odayaashii dhaqanka oo taagan ay diyaar u yihiin inaysan wax isqaqabsi beeleed ah ay halkaas ku ekaato, maadaama dowlad duuladeedoodii labada dhinacba ay soo farageliyeen oo diyaar u yihiin inay dadkaas weliba nabad waarto iyo dibdibisiin, maadaama uu madaxweynuhu u ballan qaaday allaha sharfee inaad adinkana aad arrintaas ka shaqaysaan nabadaynta iyo isku soo jiidka dadkaas deegaanka ah ee walaalaha ah, ee runtii inay nabad ku wada nooladaan ay ahayd inay sidaas u dhammaato ayaan ku ballannay, aana rajaynaynaa hoos yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe ayaa u mahad celshay waxgaradka dadaalka dheer ku baxshay sidii loo sii dayn lahaay dadkan afduubka loogu haystay deegaanada hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan. dowlad goboleedkaas gacanta ay ka geysteen si arrintan ay ku dhammaan lahayd oo si nabadgelyo ay ugu dhammaan lahayd, iyagana waxaan leahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartan habeen iyo maalin u taagnay dhacdadana waxaan leeyahay ilaahay maaragtay dimidhaaf idinku siiyo, ajir badanna alla idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahalnimo ay ku jirto, mas-uuliyadaad isi saarteen. Arrintaad ka shaqayseenna waa aslax baynanaasi, ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto, ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin, aad noo keenteen oo nagu wareejiseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaaye, guud ahaan in lala hadlo bulshada, oon qof dambe la qabsan, oon gaadiid dambe la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto, ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiiggooda ku daadaayo, ee sida maaragtaya aan qorxoonayn dhiiggooda u daadaayan, arrintaas waxaan rabnaa diyaar waxaan u nahay hadaanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan kuga sheedi dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa, horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo. Maleeshiyo beeleedyo ku sugan Hiiraan ayaa dhowr kii bilood ee ugu dambeeyey geystay weeraro afduub ah oo lacago lagu kala iibsaday dhowr qof oo iyaga oo safraya lagala kala degay gaadiidyo ay la socdeen.